وقرم الله سبحانه وتعالى مهدد مرضاك رمان وتشرفك مدرياني بروي بمناسبات الحالة وصوبة الكشي إيو ملحظة إيو هدورك معك الاسبياء صحافة ملحظة بنام رمانتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدرياني بروي موضوع عاوضي قمة تقاضي مدشا إيه اسبيد لين كيس كافك كسر لا iyo tareenka dowladda cabeed geeska afrika ama dunidu danaynayso saameynta leegay somaliland kureeda doorkeebay ka ciyaari kartaa sanarkaa xoogaa ku muro muddo soddon daqiiqa waxaynu u baahannahay inaynu inaan hadalkayga mudadiisa abaaro inaan muuqaalka geeska afrika yar taabto waxaan isku taagi doonaa caqabadaha iyo culaysiga geeska afrika ka jira intinaan isbedelada u keenin ka socdaa waxaan u baahanay inaynu dhinaca kalena milicsano fursadaha xambaarsan iyo diirada iyo yuhuunta nololeed ee ku faydaysan karo waxaan u baahanay inaynu isku taagno danaha geeska afrika dunidu ka leedahay dowladaha dabada kogood si gaara waxaan u baahanay inaynu farta ku fiirno wadamada gacanka cabeed danahay meesha geliyay somaliland xayay danheed waxaan isku taagi doonaa waa ujeedooyinkii laga lahaa balaarinta dekedda berbera maalgelintii balaarinta dekedda berbera iyo sadiga milatari waxaan isku taagi doonaa dabayaha isbedelaya iyo ee geeska afrika ka socdaa saameyn taban mise tooga bay somaliland ku leeyihin heshiiska waxaan isku taagi doonaa etoobiya eritriya waxaan isku taagi doonaa gunaananka dareemadii sadiga militari ka soo baxay markii aan dowladda imaaraadka siinay gaar ahaan dadkii etoobiya galay sidii baa loo duwiyey waxaan ku soo xiri doonaa arrinta la xidhiidha mashaariicda horumarinta iyo maalgelinta jidkaa soomaalina qaaday soomaaliya way la dagaalamaysa waa maxay sababtu iyaguna kuwa kale wataa iyo ugu dambayn fariinta aan waa maxay fariinta aan doonayaa inaan aqoonyaanka somaliland soo gudbiya intaas baan ku soo rumi doonaa muuqaalka geeska afrika kooayo geesku the great hall of africa geesku wuxuu ka kooban yahay sagaal dalal sideed dal oo aqoonsi haysta caalamiga waa wadanka kenya uganda south sudan ethiopia sudan eritrea jibuuti somaliland iyo soomaaliya sagaalkaa kalena wuxuu ka kooban yahay bulshada ku dhaqan waxaa lagu qiyaashaa 200 milyan oo qof baa lagu qiyaasa bulshada boqolkiiba konton waxay ku nool yihiin waxaa la yidhaha before the poverty line below the poverty line faq kalabadh baa in ka badan faqri ku nool marka la ilaago noloshu boqolkiiba 15 milyan boqol iyo 15 milyan labaa boqol ka midii waa beereli waxay ku nool yihiin dhul masaaxadiisu leegyahay 4 milyan iyo 500 oo kilometer square wuxuu u dhigmaa dunida ugu martay ee laga bartay xadaaladii uu shuruuc ka bilaabatay galbeed iyo bariga oo wadamada ingiriiska faransiiska portugiiska spanishka talyaani malta netherland belgium germany luxembourg finland norway denmark sweden australia iyo switzerland intaas ay dhulka intaa qiyaas maahan dhulya marka inta aan ka imaado culaysyada geeska afrika iyo caqabadaha yaala maya tani dagaalkii daboobaa markii laga soo dulida kusoo doogtay 1990 oo wakhti adag u ahaa geeska afrika waxaa hagaajiya colaado xasuuqyo fara badan oo ka dhacay dagaalo sokeeyey wadankaas uganda waxaa ka dhacay xasuuq xilligii 2007-ki ilaa 2008-kii idaamin daata xilligu xukumay waxaa ku dhintay muddadaas ilaa elus maliyon in ku dhow ruwanda waxay ka dhacay weynoogeen 4-iyo-9-kii 1 milyan oo bini aadam in ku dhow waa ku dhimatay south sudan weynoogeen
colaadiisu ee hadhayay ee kalifay labadii dalinimo dalkii afrika ugu weyn inuu kala go'o oo laba dolar loo dhinac noqdo dolarla south africa noqdo kunnabadii kun iyo koob iyo toban ethiopia colaado badan baa ka dhacay xilligii dowladii military ee derka ee midisa caalamaya jabalaha ku kacay eritrea tigree jabalo farda oo kii markii dambe ka tuurqaliyoway soomaaliya u qarankii loo jeegay uu burburay xasuu colaado abaaro waxaas dad mas-uuliyiin ku dhow waa ku dhintayaga marxaladaase geeska afur ka soo baxay taa macnaheedu ma jeedo inaan xisado iyo furmaanta dhexo xisado iyo xurfaadhiya hase yeeshee wuxu dhaamaa xilligii hore markaynu isku taagno arrimaha nabadgelyusi hore weynaa eritrea ka bilaabay eritrea waxay la dalisaa jabuuti eritrea sudan iyo ethiopia badana waxay daliskala tarjamaan afar tobodo oo waaqalo xisad iyo xuruf baa dhexta ethiopia waxay isku hayay wadan ka mid a bay labiyo sagaashan kilo xirnoo siiye badda iyagaa ahaa landlord ba ethiopia noqotay toddobiyo sagaashan kilo xirirkooda maad 1998 baa dagaal dhex maray ilaa 2000 kumo badan baa ku dhimatay waxay isku hayaan dhul la yado jabal kayo dhinaca kale jabuuti waxay isku hayaan meel iyo dumayra jasiira la yidhaahdo oo baabamada ku dhow sudan waxaa dhex taala xisado iyo xurufo badan waana colo isuma galaa yeman waxay isku hayaan jasiira xamiish la yidhaahdo ayay isku hayaan iyaga oo baabamada ku taala ethiopia iyo sudan iyo masar waxaa u dhexeeya xisada biyaha nay webiga nay waa webiga ugu weyn qaaradda afrika ugu dheer dherkiisa waxaan u qiyaasay 6,860 km wuxuu maraa 12 oo ka mid tahay 6 ka mid ay ka mid yihiin geeska afrika iyo 5 wadan oo kale ay ka mid yihiin ruwanda burundi tanzania congo kuwaasay ka mid yihiin biyaha naybku wuxuu ka kooban yahay laba nay blue nay ama white nay blue nayku wuxuu ka yimaadaa buuraha ethiopia iyo harada tanaria biyahaasi waa 580 markay gaadhaan sudan iyo egypt biyaha ka yimaada dhinaca harada victoria waa harada ay uleleeyihiin uganda kenya iyo tanzania waxaa ka yimaada 510 waxaa lagu qiyaasaa biyaha dacanka ka soo galaa badda mediterraneanka inay ku gaadhaan 4,15 ethiopia waxay ka bilowday sanadkii 2011 bartankiisii dam grand dam ethiopia grand dam oo ku dhow xuduudda sudan kotobita waxay u aragtay inay uga baahantay dhaqaalaheedoo koraya inay dabasho ay ka dhaliso biyaha badda ku shubaya waxaa cabirkii sudan kaa dhan yahay baa la sheegaa 1,800 square biyaha ay ku kaydin doonaan 6,000 oo megawatt baa lagu qiyaasaa arrintaa xafufoy baa kasoo baxday waddanka masar iyo sudan noloshoodu waa weyn waa biyaha boqolkiiba 9 bulshada ku dhaqan masaalida waxay degaan webiga dacaladiisa meesha daqtiga yaraya waxay u arkeen in noloshoodii la jaro geeri bay ku arkeen qaladaasba waxaa ku beernay xilligii kacdoonayd wadamada carbeed oo wadamada carbeed mashquul badan ay ahaayeen ethiopia may ogeysay sudan iyo egypt arrintaa hase yeeshee 2010 bilowgiisii january shir intiba ka dhacay uganda waxay isugu yimiyeen 6 dal ee dhinaca koonfurtiga oo ay ka mid tahay ethiopia shirkaa way qaadadeen egypt iyo maynta sudan heshiis bay ku gaadheen heshiisadaas waxay tirtirayeen heshiisyadii hore masar leverage-ku u siinayay ee biyaha kale loo ogolaanayay iyagaan dhaamo laga oday uganda dhinaca kale waxay ku ogaadaan arrintaa waxaan aad ugu sharax badan uga bixinayaa dimensionska siyaasadeed nabadeed nabadgelyo ee qaarad geeska gobolka geeska afrika ku gagaaran inaad wayaha somaliland si fiican u fahmaan mushkiladaha geeska yaalaa maa qadiyadda somaliland iyo xurufta soomaaliya dhextaa waynu imi doonaa waa kami laakiin dimensionis badan ayaa geeska iyo caqabada badanaya sudan qaranimadeedu way hantaa dagaalo sokeeya ayaa hadhayay
Soomaaliya dagaalada ka dhacay dowlad aan baa ka jirtay al-shabaab in dagaaladii waynaa yimaada taagan bay noogda soomaaliya iyo somalilan isuma galaan xuku waxaa dhex taada qadiyada adag oo ah taqriirulmasiirkii somalilan oo soomaaliya diidanta soomaaliyana ay u aragto somalilan u aragto inay xaq sharci iyo xaq binaadinimoleed arrimahaas waa kuwa geeska hadheeyey intaa marka laga yimaado waxaa iyaduna dhinac kala taada kumaniyo jabi ka dhaxo fehaabo geeska wuxuu leeyahay gobolkan maanta fursado badan ayaa ka bilaabmay bari afrika waxaan jiray meesha ugu hooseysa qaarada afrika waqooyiga koonfurta iyo galbeedka loo eego maanta wuxuu ka mid yahay wadamada kor soo kaca dhaqaalaha ee ifaya waxaa ka bilaabay horumar ballaaran dekedaa la dhisaya wadooyin waaweyn baa la dhisayaa warshadaa laga dhisayaa cunto ku filan baa daran isku dayaa inay beertaan oo ka yuu ah muxuu ahaayey horumar weyn baa ku socda macdano shidaalo laga helay tanzania ethiopia kenya somalilan soomaali meelo badan baa shidaalo dhaca baarkaanalaga marka waxay u muuqataa in uu yahay meelda ku soo kacaysa gobolka ugu fakilsanaa geeska afrika qaybtii ku fakilsanay labadii kun iyo sideed iyo tobankii warbixintii weelbaa ku faafiyey waxaa ahayd ilaa shan waddan oo ka mid ah baa tobankii waddan ee qaarada afrika oo dhan ugu macaashka badnaa g d p go ka mid ahaa ethiopia ayaa ugu horreysay oo nambarona the fastest growing economy in africa waa ethiopia waxay boqolkiiba sideed dhinac shan ayay macaashay sanadkii labada kun iyo sideed iyo tobankii tobankii sidee ka horreeyana waxay ahayd double digit eleven percent ayay macaashkeed tanzania waxay macaashay 6.4 jabuuti 6.7 kenya 5.7 uganda 5.4 ruwanda oo geeska bariga afrikaana waxay iyaduna macaashay 7.2 waxay kaasi muujinaysaa kobaca dhaqaalee ka jira madaqada bariga afrika waxay taas abuurtay dhaqaalaha nolosha soo iftiintay iyo bosishanka jukraafiga ee mandaqada ay gobolkani ku yaalla dan caalamiya bay abuurtay dunidii oo dhan baa danaysay wadamada dunida ugu xooga weyn maraykanka ingiriiska midowda yurub ruush shiine turki gacanta dowladaad gacanta cabeed eeraan israa'iil dhammaan waxay yihiin kuwa danaynaya inay madfa ka soo galaan ama sarkiya ka helaan ama dikara ka helaan tartan baa ka bilaabay iyo isrigtis waddanka jayuu wuxuu maalgeliyey dhaqaale xoog badan wadamada oo dayn u siiyey aynaan inagu nasiibahay ila qaranay aqoonsan yimanay wadamada afrika bariga gobolka geeska afrika ethiopia kale haddaad su-aalo soo qaato 2.7 bilyan dhinac lagu kuleeyay maanta oo dayn u geeyey waddan kale yidhaahdo tanzania ilaa 4 bilyan buu geliyey uganda waa lami kenya 8 bilyan cabdi buu geliyo dayna jabuuti ilaa 4 bilyan buu geliyey suudan 6 bilyan buu geliyey meel wax ka soo baxayaan badawaxa geliya 6 bilyan ee dowladda jaruu ugu talagashay inay qaaradda afrika geliso labadii sanay la soo dhaafay xooggeed wuxuu geliyey bariga maraykanka wuxuu mashquul ku ahaa xilliga falsafadii iyo teorigii u guush ka tegay sebtembar leba markay dhacday ee ahaa war on terror ayuu mashquul ku ahaa xaggii nabadgelyada xoog saar sadig military meela untagareeyo mandiqad xasaasiya midhaliiska dhinacan ku haysa baabalmandab biyo mareenki bada casa soomaaliya qaalaasiga jira yeman waxaasu ku mashquula waxaa la wareegay dhaqaalihii china ruushkiina ku yimi isagoo dhexkaa safka dhigaa weli diyaarku ku hayaa meelu fadhiisto mar somaalina bumaa ku haya meelayna teliyu eegaya israa'iil waalami iyadu waayo mandiqadan mandiqad xasaasiyo wadamada gacanta cabe si gaarabay muxuu ahaaye indhaha ku haya oo u danaynaya waayo maxaa sabab tahay nabad waxay u arkaan in nabadgelyadooda ku xidhan tahay madaqada geeska
matéria de gás da África. De uma maneira, Maraquita, Grido, Europa, Goiânia da África, Mídia Física, Parque da África, Ásia, South Asia, da Mana e Maré, o América. Marcou e Patás. Marcou e César. Graças a Samuel, Ciência da Samuel, Liberia da Samuel. O Raio Arém Bahia. E na hora que der a coisa, o subir, na verdade, o topo do seu que lá irá. A não ter a minha verdadeira câmera. Durante a nota, mudaria a minha mão. Mentirou, o que é que ele me deu de Samaria? No country can manage its security and stability without cooperation of others. Segundo, o que é que ele faz? Não sei o que ele faz. O que é que ele faz? Inan dada tu yur tak sok asumari dan ini grup yang sok barang yang memang kita setiap sahaja seorang sah, walau tu pernah sah kata tu. Amri tu dua kali sah, walau tu sah sah kata. Gerak sih dia kami. Dulu lah ada orang kan, dulu kau yang ramai ya, nurus kau yang sok kau bisa. Dah kala pada nama dia, wahai kau yang ini fesmu kusumaya, tarik di sini Afrika, orang bawaan China, iyo kuat. Wahsul hello dalam badan, obrigs dalam badan yang awak punya, wah Brazil, India, China, Rusia, Yesawa, Oyer Puri, Oyer mana tu orang yang merah yang punya kakap salah. Gumai sedih, dunia tu semua orang kalah, wahsul betul betul kacau nak kalah, lekian tak korbala dah mana. Wona mana hukum lor sebuli bia Afrika, lekian lagba lek sebuli bia, wah kertamai, wah ini yang kuat. Como é que é o governo? Inilah ini kerana siasat dunia tidak aman. Siasat berubah. Orang sudah tidak berusaha. Dunia ini terkini. Dunia ini kini. Walau itu terhadap Ukraina, aduk sah sama Rusia. Wajib kita semua menerima lain. Mereka itu sebenarnya mengait bayar. Wajib kita semua setegas. Mereka mahu perai. Wajib semua menerima daripada. Orang tuh dua itu, orang tuh ini yang banyak aku bawa. Wahai orang ini yang sihmat, yahya, yahya fadli ilu ini. Sebab kita ini yang lugu ini, yang dekat dengan mereka bersuara. Dia ni mereka, itu nama mereka. Hati yang tadi ini, orang yang buat mana? Ini kita ni kalau kita sudah kita bahar kali, orang yang bawa sorang modal asal ni. Mak, wahai tuan saya, wajah Afrika lawan untuk perangkat. Bukannya dia terbeli, bukannya tu dua miliar berbeza itu. Walau mereka pergi, yang lain adalah the first growing economy of Afrika. Wahai tuan, rapat dikit ini kosong kerja, bukannya Allah yang kerja. Ia bukan India, tujuh puluh orang million, sepuluh orang kah, yang lawan bukan orang di sini, ia bukan. Mereka kerja rasul orang yang lebih bah, yang sahwi bah. Mereka hak orang yang berkeyi bilu, yang kama asal, cebuti, sahok lain. Wen asal mana? Maka hormatnya, siasat dia sini mana? Hormatnya, fi ambil kulit. Kata ini mereka bawa mana kulit ini? Selingnya mereka kena, dalam siasat dia bawa mana? Dulu dia ni, kiri dia mungkin disebut dia, ni mana cara lain dulu disebut dia? Cepat mana kulit? Aku cuma tak tahu, walaupun kita ini siapa, walaupun ini terkemuk, macam pasal yang ahmad kanaka, ia terjadi nanti dalam waktu sukar sekali. Soal apabila awal ia senyohai, yang agak berana, yang kerjanya, walaupun cuma ni kata bukapu, tahun lalu. Mahan bisa wajar. Scratch my back and scratch yours. Dalam iya, anak buah kau. Dunia terus kesal dengan orang kau. Dunia terus kesal dengan orang kau. Dunia terus kesal. Dari negeri ini mana? Wahai orang Arab,
geedkoodii afrikaynu ku jira waxaan dhahnaa afaafkii mari ku la isku hayo intanaha weynuu yihinaa taha weynuu yihin annagoo bas xagga oo aan u aragnay dhiigkii ugu wanaagsanaa kaasaan u aragnay waxay doonayaanna waa garaynaa waxaan doonaynana way guraan haddaynu galo weyno inagu doona sii kadanaya intaa marka laga yimaado isbedelada ku socon geysa inay dhamaato colaada inay dhamaato colaada xisaabaha iyo xurufaha geesa ka jira inay soo ururaan dadka soomaalida kujira heshiiska ethoobiya iyo eritrea waa talaabo horumar hore loo qaaday geeska afrika kusoo oray dalal kalena ay u dhexeeyaan way yeeshin doonaan waayo siyaasad adag bay qaateen solution bay kareen meyalkay adkaysteen waxayna tiina ku mitiraan waxay u muuqaadi kaadeen north koreyadii muxuu ahaayey asia oo kale duruuf adag baa ku kiliftay markii la gerbiyey dabba islaamka way kursadeen iskama dhicina taay bidaaramaa ummaddii tashataa ee muxuu ahaayey meyal meeteeda ku adkaataa meel bay kusoo baqaa waxaan u baahanay inay mabaadideeda ku adkaayo shaqada waxaan u baahanay inaynu waxay doonayna ay shaqeeyaan ma shaqayn karaan waxa dadka kale doonaya ku markii waa soo dhaweynaa heshiiska kulankii iyo xidhiirkii eritrea loo bilaabay shikooda khaarijiga loo yimi waxay tallaab siyaasadeed wanaagsan waynu ku bogaaday inaa madaxweyne muusabe waxaan u baahanay inaynu xidhiirka in waqsaxi soo bo wayno olay bidulka isku hayeyna lami dabeedigeeduba isba gaaday waxaynu waxaanu inagu deer saaxiib dhow oo xeegaana ah waddanka ethoobiya waxaana qabaa inay saxay siyaasadda aynu markii ay halkaa gaadhay aynu xeeganta ethoobiya la ah xal ma lihin ganacsiga lagama dhexeeyo dan bay ahay markii aanu saldhiga militari siinay waddanka imaaraadka carabka aanu u arkaynin dad soomaalida waxaanu wargelinay waddanka ethoobiya jabuuti wadamadaka iskolaawusha idan iyo idan ugamaanu qaadanay ma furinaa arkaa mase ma samay daqaahu qaadanayna laakiin si diblomasiya baan ugu wargelinay go-aan kaasaanu qaadanay saldhiga waxaanu siinay dalka imaaraadka dowladda ethoobiya arrintaas walaac bay kamamusay calaamada su-aal weyn su-aal bay loo weydiiyey dagaalkii degeesku iyo xurufiisina weyaan war waddankan casab ka samaystay eritrea oo aanu ognahay degan ee saldhiga militari ka samaystay labadii kun iyo shan turka bartankiisii dagaalkii yaba baa ku qasbay markii ay dowladda jabuuti khilaafad soo dhex galay waxay u guuriyeen casab iyo mahalkaa degan bay inaga noo yimaada markaan dareenkaasaynu ku yidhahay maxaa meesha ku jira ma masaalibaa meesha ay ku soo wadaan markaa ino warar baanoo ma dagaalkii biyaha naynka ayaa geeska afrika loo soo oranaya bay xaqna way lahay inay wareen siyaasaday ku jirtaa inuu qofku shaqiyo iyo inuu kuseen yeesho waanu niyad samaysayna waanu waranogu idinkaa geelaya wada daaqa innagaana jaal halka cool idin ku qarinayo goshayaduna laba cool ma qaato laba cool goshayad ma qaadi karto qolo sidaa una casiyaa ma lihin laba ninoo istoonayo cola gogoshiga iyo gurigeyaba kuma wada hayn karo laakiin imaaraad danaan kaleena dhaqaale iyo siyaasadeeda idinkana caalamigii ma aha arrintii dimoqofkeedii maynaan bedelin imaaraadkii waa lagu nili warnimaga wayda ka shakiyeen dee ka shaki saar laanagu waan daraasada iyadaan la sagmaday wafdi waa ku tagnay abudabay madaxweyne silaani madaxweyne muusabi iyo dhan badan oo noocaasa iyo wasiirana aanu ahay arrintii waanu dood ka galnay way naga yeen ra-iisul wasaarihii ethoobiya casuumad bay utagay haydamaray isalaa wadahadal dheer baa dhex maray way qarciyeen waxay ku yidhaahdeen usoo guura dekeda berkeda soomaalia
Well,
إلهي أمامورنا مسرحاتي ولاكي سيلاو وقال حبال بمعنى وحالي هي وقال كتيرتا يقول نحن الإسكرائي بيت عائلة يوحى تراتي يو سيدين الأوري بيها يعني قولوا بيش كان ميتوني ما ليش كان مخاطر كمان هي ماشي بحيوانة العقد الروسي هي مافي بلا وحي عاب في قرن السؤال قولي شدي رضي قولوا بدل مختلفين إيه أي قوة العقد السيئة وقال هاي وهذا يعني أمي تاني وغني حق يعني وحوي موحدة من الناس سوى مانا شوي يقولون الجروب محايا هو الرواية ما لهم بالدخلات دولة ربحية خاصة كيسة وكا ربحية ما البرلمان اللي برلمان اللي يمشي مين رضاقة اللي يمشي واحد ما يقول لك كده ايه هشيز ما قلت كده ببرلمان ايه سرديكي لغي أقل الشمال الأسبوع مفاجأة الله على الشمال الأقل الأسبوع كيما كيف يوضعكم عن حالاتكم حالاتكم أيكم مقبول بكرة والله السبارسة والشمال الأسبوعين وحكم أمر خطط سرديك من القلوب ولا لا تجيني حالاتكم وقال بصوكم وعلاق ومسلم ويكبر بكرة حتى بذكر يوم كوكما قد يتأويين أن أصغير أي رضا على السكة ما هو يا وعاي يا عاد أو إلي أو بقول يش أفر يأفر الله ما يش ما نكسر بل أكبر لي أكبر يا عاد